heshiiskii 1951 iyo xeerka qaramada midoobay ee ku aadan qaxootiga ayaa xeerka waxa uu qeexayaa qofka magangelyada la siinayo in uu yahay qof waddankiisu ay ka jiraan dagaalo daba dheeraaday, sababo keeni kara in qofka nafsadiisu ay khatar ku jirto iyo qodobo kale. dowladda dalkani koonfur afrika ayaa saxiixday sharciga qaxootiga 2 December 1998. soomaalida ayaa qayb ka noqotay dadkii u soo cararay dalkani koonfur afrika kadib dagaalo sokeeye oo ka dhacay dalka soomaaliya. soomaalidii ugu horreysay ayaa dalkani koonfur afrika soo gaartay 1994 xilliga oo dadka madowga ah ay iska dulqaadeen gumaystihii caddaanka ahaa kaa oo ku amar taagleen jiray talada dalka koonfur afrika. 64,600,000 oo qaxooti ah ayaa ku nool dalkani koonfur afrika, kuwa oo u badan dadka madowga ah sida ku cad warbixin ay soo saartay qaramada midoobay. soomaalida ku nool dalkani koonfur afrika ayaa lagu qiyaasaa 60,000 waxa ayna qayb ka yihiin qaxootiga ku nool dalkani koonfur afrika. laga soo bilaabo sannadii 2010 waxaa soo adkaanayay bixinta sharciga dalku jooga dalkani koonfur afrika, iyadoona 2 sano ay ugu dambeysay uu aad u soo adkaanayay sharciga qaxootiga ee dalku jooga ahi. cabdulqaadir khaliif oo arrimahaasi u ololeeya ayaan wax ka weydiiyey. xasan kaafi, waa mahadsan tahay walaal. markii aan ka hadlo dhinaca dadka sharciga cusub oo waddanka waqti dhow yimid ama adiga waqti badan aanan joogin, arrintaas caqabada ka taagan. caqabadaasna waxaa weeyaan markay badanaa codsadaan rajagtaa la siiya, rajagtaas oo in loo dida sharcigii aan loo aqoonsanin qaxooti, sababtoo ahna waxaa weeyaan interviewga laga qaado ama su-aalaha la weydiiyo sida laga rabay ugama jawaabaan baa lagu eedeeyaa. inkastoo ay sababo kale badan jiri karaan, laakiin badanaa rajagt dadka la siiyo waxaa laga rabaa inay abiil qaataan oo foomka la siin doono ay buuxiyaan. kuwa badan oo aan ka caawin inay buuxiyaana jiraan. markaa buuxiso kadib oo celiso foomka, haddana go-aana laga gaarayaa. waa jiraan dad badan oo marka abiilkaas muddo dheer ah 10 sano ilaa 5 sano 4 sano, dadkaas ayaga rajo fiican way leeyihiin 2016 insha allah. marka laga soo tago dadka soo galootiga ah ee haatan aan sharciga haysan, waxaa sidoo kale khatar la kulma dadkii horay u qaatay sharciga ayagoona ku dhowaad haystay 10 sano, balse markii uu ka dhacay loo diiday in loo cusboonaysiiyo. waa kan mar kale cabdiqaadir khaliif. waxaa kaloo ayadana aan rabaa inaan bulshada kala hadlo. markii qofka ay ka dhacdo statuska 4 sana tago bil ama 2 bilood ama 3 bilood lasoo siiyo, in ay sabab u noqoni karto wixii markii hore uu sameeyey ama qaabkii uu ku qaatay sharciga, oo ay noo sheegeen wasaaradda Home Affairska ay noo sheegtay in qofkaas isaga uusan ku qaadanin sidii la rabay oo saxadaheed uusan ku qaadanin, oo uu luqluq ku qaatay oo interview fiican laga qaadin oo failkiisa uu maran yahay waxba uusan ku dhex jirin ay noo sheegeen. marka qofkii sidaasoo kale ay ku dhacdo dabagal ha sameeyo, hadhow maxaa sababa liisiya hasha bil, maadaama aan 4 sano haystay oon qaxootinimo horaan laigu aqoonsaday, dib maxaa laigu celiyey inaan magangelya doon noqdo? waa inuu dib u weydiiyaa. xasan kaafi maxamed shire, telefishinka caalamiga universal, magaalada Cape Town.